بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا بيسول ويسير لكن ما أنت أنا في الحديث هاي يو شرف يو ماموس إلى أن هلكن ما أنت أبوي ما أبو أو أن كروكو مو تلك كشف هي وزيادة وفافيتا oo dad badan ama badankoodu waa dad dalkooda iyagu naftooda u hora ee aan wax dheefa keeni. Dadka halkan jooga intooda joogta waxaan isleeyahay maanta waxaa laga xus karaa da ahaan ugu weyn sahadi jabiye oo ilaa maalintan daraasaday dad qaranuu ka hadlayay kuwan ku jecla yaryaraa iminka shaqada bilaabayna wadadaa subaxaya maynaan maqal weriye ama abwaan ama fanaan ama fanaanad dib taariikha u raaco hodan ka noqday hawsha qaranka wahay oo caruurtiisa lacag ama dhaqaale uga tegay wareemeynaan maqal laakiin waxay uga tegay wax ka weyn. Markaad eegto taariikhda dadkii halkan ka soo shaqeeyey ee hebel la yidhaahdo ama weyaha ahaado ama maamula ha ahaado ama abwaan ha ahaado ama fasale mayaqaan ka ahaadee dadkii wasaaradda waafid ka soo shaqeeyey, marka magacooda la xuso waxaa lagu qiimeeyaa oo lagu qadariyaa dhammaantood inay yihiin dad ummaddu oona wax u taray aan la fiisiyo qaliskiisa kula wax u taray. Tusaale, markaad cabdillaahi qarsho maqasho maxaad xusanaysaa? Maskaxdaadu maxay samaynaysaa? Markaad xuseen uu faarax maqasho maskaxdaadu maxay samaynaysaa? Markaad mustafa xaaji nuur maqasho maskaxdaadu maxay samaynaysaa? Markaad tima cadda maqasho maskaxdaadu maxay samaynaysaa? Raggii ay la fac ahaayeen ee raggaas isku daada ahaayeen iyo hablahaas ee iyagu ama lacag ka shaqeeya ama danta qoyska u qoodo ku ekaa dee cidina magacooda maanta ma garanaysa isku waqti ahaayeen. Laakiin qof kastoo taariikha dadkan magacooda maqlaa wuxuu qirayaa inay qaranka iyo ummaddaba wax wanaagsan oo la fulida u qabteen. Marka haddii wasaarad ahaan dadkiin hawshan ilaahay u diray ilaa idinka sooydaan dirine ee ilaahay kartida siiyey ama abwaan ha halaabo ama ha heeso ama jajaajilahaado ha toosiyo ama wariyaha ka ahaado ama maamulaha ka ahaado ama farsamayaqaan ka ahaado ilaa waa awood ilaahay soo idinka istiraayee dadkiina awood daalehe maanta ka shaqeeya noole joogo. Haddii marka bararka qaarkood ee aad xanuunsato ama dhibaato qoys kugu timaado ama maalintii aad rawaxday adoo gaadhnay baabuurkooda dhaafta adoo isagoo qaranka u shaqeynaya ama ina yaroo war doonaya aroortii isagoo quraacan ilaa labada wareegeysta ee wadaacadda soo gaari kara waayo ha cadhoonin oo hays canaananin ha moodin inaad qaad ku jirto waxaad isaysaa qarankaagii saacada aad qaranka siisay ummadaadaad wax u tartay qaar kula midaa jira oo nafta u hura oo saacadda xabad sudhigaayo ku dhaawaco ku naafaa qaar kula midaa jira oo jigo banaan taariikhdu taa ma qariso ummadaadu qarinaysataa. Marka dhibaatooyinka wasaaradda haysta dadka ka shaqeeya ama hanuunta dadka ee dhaqaale ee waxyaalo baa qaarkood dhibsada ee dhibaa haddii ilaahay awood si aydaan u adkaysan ummadani wax wacyigelyana may hesheen wax waxu sheegana may hesheen wax caqliga toosiyana may aragteen ee waxa laga yaaba inay isku waamuqaan. Qof kastoo ummadda ka sheegay xaggee u soo maa sheekh dirribaal loogu wareysiyaa loogu wareysii badanyahay haddaanu iranka operatorka ee idaacadda ka shaqeeya iyo technicianka iyo kaleerka shidaaya iyo ka u diyaariyey haddaanan wasaaradda la sheegay dadku xadiista tafsiirka miyuu baran lahaa? Soo qof rog waruma ahaadeen. Nin kasta oo xigmad isku daya, qof kasta oo fikir sameeya, cidda ugu yimaada ee la qaaday ee kursaare u ah waa wasaaradda. Awooddaas u lahaydisi hawshaasaa qaranka u haysaa waa laydin ogyahay. Laakiin idinka iyo qarankiina iyo wasaaraddiinaba waxaa ka muuqda daryeel, waxay u baahan yihiin daryeel farabadan. Ogaada
قفلت أول مسؤولة وقتبان لها مسؤولة هكا صرده أمر إلما يأتيه قف أن قدرتين وغير ووحكاها كرانا يا طريق حباتي ماذا حوين يا بارلمان يا وزير يا ترقبان إسلام ما أنت وحكاها كرانا الآلاف أمر إلما يأتيه وقوة الغيابة يروح الدفو لكن هوش أهي صار باحد ويني iyada qaalahay u baahan tahay oo tabasiina ka yar ayaad in badan ku qabtaa dhibaatooyin qofeed iyo mid qalabeed iyo mid hawleed intaas waan ka raaqaanay wasaaradda keri argeysa ee waa ku soo akalo Saciid Aadan baan halkan biyo dhacay deewo joogay bari hore oran mustaqbal sii cidii bariga joogtay maraha saxardii iyo midjir markii aanu wararkade ugu iman jiray la daawadsiin jiray ee faadada bariga haysay guda carwa iyo shibriya Allah uu naxariisto Allah uu naxariisto Allah uu naxariisto wadayeen ee intiin bidan buuxay kolka ila bariga waxaan rahay dad si qaano oo sidoo socdaalka maanta oo ahaa inaan cidahay ku arko ama aan soo booqdo dadka aan isbaqaanay wuxuu ahaa inaan ka korsado waayo aragnimo hawsha halka maayo هو مدر بيروتا وحي اللي بعتلا شيء روح اللي تبرق عليه وحي تبرق على قهيون ودي لا أنا روح أتكلم عنه ولا بفكر معه نبعتوه يمكن شقاري هو بديه مرك الله يدل عليه لا هذا هو حي وحش شقاري هو بديه لكن ده قف في مشاعر في المقاطع هو روح وحبتش تجي بس هو قريب على روح مرك قف عني مشاعر ذو قاتابة شن عشان قدر يتجاري أما كيرد القويس كبري هو كتير أنا جاري وهذانا على هذا أروتي لحد ما كرام هو مقلها بين كيرا إلا طول كام كلجيش سيدنا تركا أو أن جاري كل ما دار هاي المجال هذا كورة ده كنا كاي مراية أو أن جفري أو أن جرانا هو شاف شاف يوم حيزم أو أن جرانا أو حين الأفا وقت ما رأنا قرن بين بسنا وزارة تبتوي عدة وتبتوين تاني بعدها كيسا bira aad weyn rahay waliba dadkii halaab uu ka baatay waxaan u baahanahay inaanu keenno maskax aan dhibaatooyinka kaga baxno ku daboolo oo aanu isugu tagno oo aanu horo ugu marro niyad jab iyo qanaacad iyo qus midna qaadi karo oo waa saar dhibaataas aan ku wadeynaa hore aan uga tirayna waxa uu inoo balana in waxa la islaadaa ay runo qadan inaga islaahan waanu saxbanaado waxaan qodobka waxaan siyaasadda markay hadlayaan af caan bay lahaayeen waxaan soo raaciyaa waxa aan ogaan asirna lahaa waa waxa gaayo waxaan ahay gali kara iska hormaad marka waan ku dadaalay waxyaalaha muhiimada uu weyn qad iyo qofba ee aan qaban karo anaga oo xilka reer baanu bula qaadeena insha Allah halka waxaan isku soo noqon doonaa kormeerka kan ku xiga inoo wala beeri waxa imsa talaabo la qaaday haba yaraatee taako xusu talaabo إنه هو حق هذا بيرسيله ولا هذا لا يعرف هذا يعرف من جماعة الإعلامات قدم كي يقدم بيه وزارة ورفع فيته أفر يلا ما تكسع كل يوم توسع أول ما هذا شان يجي في وقت هذا كمان أنت هيك بدنا هو قرطان هذا يتشير وح قرطان وح وانع وتوسيرة وح كقير سا وح اللي يحي خلافه هنا ولا ضيع maadaa siyaasadda xisbiyada dawladda haday wax ila kala ficdo hadasho sida fiintan ugu qaalisan gabayga heesta kaftanka qoraal saahla yelo nabad hala dhawro khilaaf kala xajiyo saahla yelo wasaaradda xaq baa lagu leeyahay khilaafkiina dhameeyo waxaan jecelahay inaan dhamaqalo ila wixii la waysateen aad iyo aad oo maasateen assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh